por acá. doodii keenaya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diiday doodii keenaya ee arrimo arin darro awgeed inay u joogaan meesha waa ay diiday doodii keenaya waa ay diiday maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee soomaaliya soomaalida guulaysatay dhammaan madaxdeennaa guulaysatay madaxweynaha soomaaliyeed baa guulaystay dowladda soomaaliya guulaystay dadka meesha uu marayo iyo sida loo jeexay oo maxkamadood ku arki doontaan maabka dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii soomaaliya soomaaliya guulaysatay taay soomaaliya waqtigii waa uu baxay.
waa guul taariikhi ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu u caddeeyey shacabka soomaaliyeed ee iskugu soo baxay in dacwaddii kenya iyo ka dhexaysay soomaaliya ay guulaysatay soomaaliya guul weyn usoo hiitay ummadda soomaaliyeed maasintii shacabka soomaaliyeed waxaan ku casanayna inaad sheergaraysaan muuqaalka leefkeen intaas kuogyahay wixii kala warbixinaha bejka kala socon doontaan insha allah.